السلام عليكم سودا ولا اسحاب تقاليقا يوتيوب شانلكا نقلا سعطان وشمس دقري مركا الاسكسون نقضينا اكسان سودا واقا دمانتين سيدا قروح البدن ايبو حرنتي واني قمها دعيلنا يا لكن مدى واتين ابكاسا قبتين سدح مالين كهر قصدي ان سوق لي سيدا بقالي ججبا فيرس تحتا كل مئسان قارن بليس ماشيقا قابا الوقت طيب سارا وحانكو ايرا اسحابي سودا واقا مركا ليتو المقالك اودن بي او قصد هاي او ان صدو وحا اللو انا ايدن سلام صوت كل عضي صدح مر ايام مقالك اسكو نقضي افر مر عمل ايام دوبي مو بيلك ايجا جام كريسنا مر كان دوبو او شان دقيقة عمل مر ايام وصوت تورا واسيد اللي تقرينا اودن بين كيدن بي انو دك سنة دوبو مقرب سو هاي مفهمتين مر كواكا اساس لانتي وايدن كي لوبي مر كلا ايدن سلام ايا بليس مقالك ليك ايدا هوا ايدن بريا توكسي ايجا مر وساكو ده social media talks maqala maanaaye waa idin bar yaalay ii saar waana mahadsantihiin dhamaantiin isa kala qeyraad in leeyahay content ishan kuna ila joogto ka waran kun qof oo xataa miiga fiirsad allah ilaaha joog maalin bay kala kici doontaa waa iska safraayo iska adduunyi xaaladeede soo dhawaada mar kale maanta waxa idin wadaa waliba aniga waxay ii tahay xilli maghrib soo dhow yahay ii tahay habeenimo idin soo gaaray muqaalkan waxa idin wadaa qiso inta badan dumarka jecel yihiin inta badan dumarka waxa jecelnaa qisooyinka miyare iyo miyween aad u xiiseeya ana xataa waa xiiseeya adinkana waa xiiseeyneysiin dabcan qiso miyween iyo miyare ah ayaa idin wadaa miyaradii inta lala guursaday markay ogaatay maya miyare yaa dhihin miyween tii markii lala guursaday miyare soomaaliga soo u joogo yaa sujuu camalaa noqonaynaa marka qaar bismillaah marka qiso waxa idin wada aad aad u jeclaysan doontiin inta badanna xalimooyinka way jecel yihiin qisooyinka miyuunta iyo miyarada ah weliba miyuunta oo guuleystay oo miyaradii banaanka u saartay haddii miyarada laga guuleysto waxa waaye miyuunta aad u taageerta miyarooyinka haddii ma arkin oo miyarada ay guuleystana miyarooyinka taageero marka kolay commentiga wixii miyaraana miyara ah soo qoraan wixii miyuunana miyuun ah soo qoraan inshaallah kor isku soo qaadatay miyaro meeshan caawal idinku xasuuqi rabaa mafahanteen soo dhawaada marka leeto miyuuntii miyar le afkeyga maxay maanta ugu dhagantahay miyuuntii markii ay ogaatay inay cariga miyara soo gashay qaab casriya inta u adeegsatay ninkii saa uga soo faramaroojisay ee ayadina bahal darbaa inta u gelisay bay daaqada ka tuurta weliba albaabka kama bixin qisada idin wada hee hooyo mafahanteen daaqada way uga bixisaan ku yiri albaabka xataa waa la gaarsii weysay haddaba qisadaasa caawa idin wadaa soo dhawaada maxaan ku irahdaayay qisadu waxay ka dhacday gobol kamida gobolada soomaaliya magac lama sheegaayo gobolka mafahanteen laakiin waxaa ku aqoonsan doontiin baa idin qishaaya qishar baa idin siinaya gabadha si ii sheegta horena aniga oo maqli jiraya gabadhaan keliya kama maqlin gobolkaas waxaa dago soomaalida qabiil waxaa jiro gabdho qurxoon lagu ammaano qabiilkaasaa dago comintiga kusoo qora haddaa ila fahanteen qabiil waxaa jiro gobolada soomaaliya gobolka mida dago oo loo aqoonsan yahay in uu leeyahay gabdhaha ugu quruxda badan ama dumarka ugu qurxoon dumarada soomaaliya wada qurxoon yihiin dumarka soomaaliyeede yacni dumar qurux badan ayay ku tilmaaman yihiin qabiilka dega gobolkaas gabadhaas gabadhaan markaa qisida caawa idin wada qabiilkaasi kasoo jeedaa aniga waa maqli jiray xaafada aan degnayn markaas reerkaas way degnaayeen gabdho aad u qurqurux badanay lahaayeen marka maasha allah waxaa la dhihi jiray reerkaas oo gobolkaas kasoo jeeda waayo way dumar qurxoon yihiin taariikhda soomaaliya waa ku jirtaa lagu yiri dumarkaas qabiilkaas inay dumar qurxoon yihiin anigana indhahayga horta waa saaray maasha allah adinkana commentiga kusoo qora haddaa qabiilkaas fahanteen taas waa taas midda labaad gabadha magaceedana naciima u bixi doonaa maadaama magaciiga qari ay dhahday ma fahanteen marka waa kaasaa qisadaa hadirtaan gudagelaynaa soo dhawaada noo sheer gareeya leegna noo saara bliis wujimca buusnimada aydin hortaagantiin iga dhaafa waa idin baryaahay bliis taag ii saarano caaiska dhiga ma fahanteen marka qisadan waxay ku dhacday gabar soomaaliyeed laakiin si qurux badanay uga dabaalatay ma fahanteen marka wixii gabar oo ka bixi karo inay saas uga dabaashaanaan rajeyna wixii aan ka bixi karina dee waaba kaasaa muuqaalka inta fiirsata sii socoto soo dhawaada markale gabadhaan waxay dhahday waxaan ku noolaa gobol ka mida gobolada soomaaliya gabar waxaan ahaa reerkeeda la nool xillina wax barata xillina qoyska ay ka dhalatay caawisa waxay tirisaan waxna barashadii u aadi jiray marna gurigeynii aan ma arkino wax uga caawin jira baa maalin maalmaha ka mida anoo banaanka aaday oo adeeg ka doonay baan wiil isi soo baranay wiilka aa isi soo baranayna wiil markaas
ugu cusub aragtidiisa ma aheene waa wiil gobolka markaas naga degana oo aan korka arki jiray laakiin aan aqoon dheeraada isku lahayn ii yaqaano inaan reer hebel ahay oo oday hebel i dhalay asna aan u aqaano inuu reer hebel yahay xaafad hebel ay degan yihiin bes marka waxaa dhacday wiilki waa isbarnaa yaroo gabadhii oo reer hebel miyaa ahaye sidii isku salaanay maalinkaas waa iska soo gudbay tiri maalin kale haddana nin wax raba waa iska taqaanaahe maalin walba jidka u istaagaahe tiri waxay tiri nin wax raba waa taqaanaahe maalin walba meeshan wadada aan soo maro unbuu taagan yahay tiri salaam buu dhash igu siiyaa ana salaantiyaan ka qaadaa wiilka si walaal tiri ma maalin maalmaha ka mida wuxuu ii sheegtay tiri wiilkan inuu irabo anigana waxay tiri shukaansi barada ahaaye waa soo dhaweeye tiri mafahanta gabdho waxaa jira is-xawaajiyeye tiri haday iyo gabdho iska dabacsan oo iska masaakiin anu gabdho iska degana ahaaye wiilki markuu iga dalbad waxaan isi iskaga shukaansi baro aad uma shukaansi badneen marka wiilka waa isfahanay tiraahday waa sheekaysan jirnay waqti badanna ma sheekaysan jirin weligay gurigooda ma teginay tiraahday hooyaday way shaqaysaa way shaqo tagtaa subixii aabbahayna guriga uu ka shaqo tagaa walaalahay ani gabdho iga weynaa joogay tiraahday iyo kuwo iga yar inta way joogaanay tiraahday wiilkan waa ii maa jira walaalahayna marka waxay tira gabdho aan isku fiicanaha waaye markay yacni nin shukaansanayaan maxaan ku rahday gurigay keensadaan aabahay ma dhaho aabahay wuxuu dhahay taa banaanka nin hala istaaginin ninki idin rabo gurigeena geetalaalo waaweyna ku yaala geetalaalkaas gambar u hoos dhiga waana sidii caadada ahayd oo waageyni hore saasaa soco jirtay waxay tiraahday wiilkii walaashayaa u sheegay tiri wiil saasaasaa isu soo baranay waana kaasaa hay hadduu kuu imaanaya ha kuu imaadaa laygu dhihi tiri bis markaasaa waxay tiraahday wiilkii maalin maalmaha kamida waa uu ii imaaday tiraahday xilli duhur oo ii imaaday tiraahday bis galaas biyaha aan u keenay tira galaasyada oo macdanka ah aa soco jiray tiraahday galaas biyaha oo aan caag macdana ugu keenay galaas macdana aan ugu keena aan u keenay tiri oo biyaha tubada ah waa taqaanaa soomaaliya biyaha tubada lenba galaas usoo shubay tiraahday waxaan ku yiri saxan yaraa usoo saaray gambar yaraan u saaray asna gambaraan u dhigay ana gambaraan qaatay meeshiiaan fadhiisanay meeshii iska sheekaysanay gabar yaraan iska ahay waxaan ku dhahay ma sheekeyn kari asagiyaa sheekeenaya markaas wuxuu idhahay tiraahday markaan wax ku sheekaysano wixii waxaa waaye waa kasoo horjeysanahay tiri markaas wuxuu idhahay tiri ama tala kee noqo ama tala raac noqo markaas inaan anigii jawaabo warkii ka falceliyi ma rabe haye tala raaca noqona aan leeyahay tiraahday warkii uu haddana iisoo jeedi waa kasoo horjeysana haye tala keen noqo idhaha tala keen noqo haddoo idhah wuxuu tiri mahadli aqaani oo qof hadal taqaana maahi laakiin saasay tahay wuxuu idhihi jiro caadi waaye ha iga cabsanin aniga wiil walaalka ayaa ahay ree hebel ah waaba itaqaanaa ree hebel markaa ku dhahay qabiil maka wadaya yacni anigoo kaleeto ree daqara oo kaleeto soonalma dhaho aabahay oo kaleeto daqara waa naanaystiisa ree daqara xaafadiis wiil ree daqara gabar naga shukaansada camal tusaale ahaan ree hebelaa ahay haiga cabsani walaalka ayaa ahay ninkii ma arkino haddii jidka uu ninkuugu foodeyna kaa celi lahaay ahay caadi iska dhig marka waxay tiraahday maalin maalinta ka dambeysa wiilka waa sheekeysanaa waxay tiri sida hore uma cabsi badnay wax caadiya iska dhiga qofkii waa isku furfuray wiilkii kadib waxay tiri waa isfahanay xoogaa jecel yaraa igaray tiri asagii ila kadaalika waa isi sii jeclaanay waa isi sii shukaansanay waxay sheekadi socotaba maalin maalmaha kamida waxay ugu dhahay abaay ani waxaan rabaa inaan ku guursado mustaqbalaa kaa leeyahay inaad xaaskayga xalaashaa noqotidaan rabaa see kula tahaa arintaas waa arin fiicanaan ku dhihi tiraahday okay wuxuu dhahay reerkan kaasoo doonanaa ee wuxuu yiri reerka u sheeg aniga hooyaday aabahay inta hor istaago ninaa wataama dhihi karay tiri waa ka xishoonaa walaashayan u sheegay tiri dhib malahay tiri waxsoo wax fiican gabar walba in la guursada u joogtaa haddaad ka cabsanaysid anaa hooye u sheegay hooyana aabbay u sheegay inta badan hooyaa loo maraa aaba haddii laga cabsanayo waa fahansantihiin bis hooyan hooye gabadhi walaashayaan sheekada u sheega hooye u sheegta hooyana aabbu af soomaali kasaan ama marka qaar laga noqdaa mogtiin hooyana waxay tiri aabbay u sheegtay diyaar waayo yiri reerka waa reer la yaqaana maasha allah waana reer aan darisnahayo weligeen aan kor iska naqaanayo dee ceesh wadaagaaba la iska yahayo dadka xaafadda markay isla degayin dad ehele isku noqdaan xataa hadday isku qabiil ahayn bis reerkii waa noo imaaday inay tiraahday way noo soo gogol fadhiisteen waa la isoo doontay tiri si sharaf leh maxaan ku dhahdaaye maalin kalaa la ballamay mihirkiiyaa sidii ku dhacay maalin kalaa la ballamay arooskii aan isku diyaariyey arooskii sooryadii iyo wixii arooska lagu qabanqaabi lahaayay keeneen walaashay iga weyn waa ay hagaajisa timir iyo adduunya igu rugtaa daadda waxay tiri waa lays dhaqaayay laysma dhaqi jirin waagaas markaasa alaylehe badna badna iyo waxaa soo baxaayeenay tiri laakiin iscadayska hadda caanka lagu yaho la yaqaana ma jirinay tiri
هرود إيه تمر إيه قسل إيه شمبر إيه عصبر إيه الدنيا ولا شيء إنت إيه قسط إيه إسكوك إيه كركر السي عانا قدرت إيه الدنيا إسكورة السي إنت قلت إيه نوق إيه قصة سيساهي تري وامر صدا مركز إترالا نقالي مسكوش أنا يا ترحشي من جري ولا شيء كاوين أهي مركز إساس إيه روك تاهي تري قابر دي وحان كويري مال ما يركدب وحان من نقضي تري حبت اللوس مقفت أنا عن عيمال يمس واقف عصب الحمد لله كذب واحد عدي ترى هذا إن أراسك يا أوديار جروبي أو أراسك دعي كذب ولا أقل جي واجس وحاجري جرتي أراسك كوا كودا وحواي ما أنت كوا أراسك سد هذا وحقو إيمانا يترى قبلها درسك تطبضنا وح إيمانا يفهم الكاجي وأن أكو إيمانا يفهم الكيسي ما فهمتني لكن سد هذا أصحاب أم بأس عسونت قبلها أنا جساحي بضيع أم بأي إيمانا وحين مركز أولان يكينا يعني بس تطبض يا سيد كود عدي كذب ولا شوقي مدمر كان شوقنون أز أصير أرين بعرس أورلها إسكان قضي الحمد لله وحتري وحواي إسكرو حامل قون قضى ولا عي حوقة إسكحن صدق جرجو هاي ذي أوريك صدق قصة ولا حبعين كي جوائي في عينها ما شاء الله تبارك الله وإسكش قيستا كذب وحن دلي حامل مدمر كان حامل قضى وحن دلي ترى هذا جبر جبر مركان دلي الحمد لله أو حن كيري جبر ذي ذي أي جرتو سنة يبر إنك يقول سيد يقول في عينها بهذانا أورك لا يشيء تري أورك كلام ركان يشيء هذانا سيد يا إسكجا والله عيت ترى هذا الحمد لله وحيت ترى هذا إنك يجي مركان أوركان كلا يشيء إلا هم أجي مركان صو إنك قراب بلاوي قراب كإنتو بلاوي كهر إنك وأقولك على سيد هرم إهين أول شقال وهاي هدي دكان وقبل كل جي قانو فرتو أفر دوده أسقى قبل وشقيه هو يلا اللي يراها مش وقذانو راشين كورنا لقى أديك تاي أدون كور هرتو حلا متقانين تقصير يه دكان له يه محو هانين كي كله ونصدح قف صدح نمن أو حاجر الله ينعش بس بدن أو تقصيرها يه دكان لها وقف ضد هيدا تقصيرها يه دكان لها يوقف ضد يه مت كلام مت كلام حسوسنين بس أدويل كي بحيت راه ذي أنا مش أنا أسك حاملة هايو ناد بن كذي وشقة تلا أسك هايو عنك تيدي كله ترى أسك هستاه ترى حاملة وقوة هاي نينك حبلو برتاي ورقة ما هايو نينك بحيت راه ذي habeenki biso imada awl duurka nagu soo noqon jiray qadada naga soo doon jiray qadadii ma waa oo joojiyay tir ana waxa maslay heetir adoo kuun xariisan way ha xamila tahay ducaaba ugu dar wayaa heetir waxa heetir waxa sheekada socota waa xabadkiina oo shukaan sada meesha shoobin uga qaada meesha diba meesha timaada in shareerkeeda u xiran cid taqaana male wiilasha in asaga u shaqeeyna sheekada waxba ku ogeyn laakiin afkiina qabsada lagu yiri dantooda fiirsanayaan waa wiilal shaqaala maxay gali afaar islaameed shopping keda waxaan ku yiri shaxaad keda ma jabna xabadi wax la iskaan sadaba wuxuu aan maqribki u dhugdhugleey ayadaba kadib waxa dhacday gabadhi iyo wiilki ee ninkeygi iyo wixii tiri gabadhi inay qudbasare ku heshiyaan waa la is qudbasareystay tiri anigu kuuma ogiyay tiri waan dhalay tiri ninki wixii tiri waa sidii qadana igama soo doonto habeenkiina guriga jeef umbo u imaada iga macsheeyay tiri aanigi wixii tiri cashadiyan karinaaya qadadi inuu ii iimaanin waa ogeyaan janjeeradeena inta iska badsano aan wixii tiri duhurkiina ku noqona subaxina ku quraacna ninkii ma waraba cashama iimaan weeyo cashada markuu xilliga cashada habeenki markuu xilli dambe iimaadana wuxuu leeyahay baa iska dhagsan maanta si fiican u qadeey waa iska jiifta anigu ma fahansanay dhugweyn ay dhugweyn gurgeed iska dhaqanaysan buu ehe tiri wax ku sheega lama waayo wax ku siyaas la waayahay maali maalmaha kamida waxa ay timid gabaray tiri waxay tirinaya adduunya maada war u haaye in adduunya qasmatay maada war u haaye maya naa ninkaagi naagu ku haystaa waxay isba dubtaanba maanta waxa soo ogaal naagtaas hibleeye la yiraahdo ma taqaan anu ma aqaanay tiri naagta xaafad xoogaa naga fogay deganta laakiin anu naagta ma aqaano laakiin reerkeeda waa aqaanaa tiri ilaa meesha gobol ay weel isba yaqaanaa reebel reebel waxay tiri naag reer hebelkaas ah oo ninkaagi qabaa duhurkiina waa aadaa habeenkin waa aada xilli dambe kasoo tagaa sida la sheegayo ayadaanaada ay ka adeegato u sheegtay oo aniga sheekaas waa maqlay anigana gabdhaha aday igu ka yaqaanaano saasaa la igu sheegnaaya gabadha saaxiibtaaye ninkeeda saasuu sameeyey meel la socota ayada iyo lama socoto oo haddii la socotana maantaaba soo ogaana haddii imaatay gabadh ibaabaarta wax ma ogi markaan dhahana waa ii farta baxday anigii waxay tiri qaracan meeshii akooma ku galay tiraahday haddi dhowa mulka bixay tira gabadheedu waa ii dhowr bilood tiri marka waxay tiri aniga waxay tiri tala iga wareersan tahay oo qirka u saaran inaan reerkan duuyo oo aniga iyo cunugteyda yar iyo cunugeygi markaa ka roonaa
aan guriga hooyaday iska aado oo gurigaan dhan baqarbudo oo jiifka jajabiyo adduunka dhan marka isku walaaqo in isaga tago xataa ma rabay tiri inaan weydiiyo go'aanka aan qaatay. Ilaahay wuxuu qadaray tiri saaxiibaday oo intaanan guursanin waddanka ka tagtay oo qurbaha aaday waa imaatay tiri. Ninka marka gafuurkan u taagaahay tiri inaan wax maqlo uma sheego, war kuma darsado, cashadina waaba fahmay qorshaha uusan casho iiga rabini, cashadina waaba dhaafay, ilmahaygana keyga roon wax yar iga taataabanayo cunugteeda yartaa waa naasnuug, waxaa waaye wixiin yarkaan iska walaaqnaa waaba iska seexanaa, xilliga igu soo garaacana waa ka fur albaabka, murumna maba rabo inaan la murmo, inaan ba ka dhaqaajiyaa rabo reerkan dhanba aan burburiyo. Waa u aamusanahay. Gabadhi saaxiibada ayaa ii imaatay oo ka imaatay Afrikadaana ka imaatay. Afrika waa sala nahay laakiin markii Kenya iyo Uganda iyo Afrikadaanka ilaa South Africa meelahan Afrika la iska dhahnaa soo ma? Marka Afrikadaani gabadhi ka imaatay tiri xoogaa gobolkii yacni gabadhii waa ay soo ilbaxday ay tiraahday dhowr sano ay soo maqnayday tiraahday intaan ba guursanin ay baxday waxay tiri gabadhii reer magaas soo noqotay ay imaatay tirinaa ii waranaa saasaa ay haysato warmahay warkaaba kuma dhahe ninkii saasuu igu sameeyey anigiina haddeertaan dhowaan ba umul ka baxay xaajadu halkaasay maraysaa naa waxay tiri naagtan waxbana hala waxaysmin game ayaan la ciyaaraynaahay adigu tilaabadan qaad ku dhaqaad naan tilaabana qaadi maahay tiri talana ma rabo ninkii anoo arkin xaamila naaga shukaansi bilaaba oo anoo umula naag igu dil guursaday oo ii ixtiraami oo ii sheegin oo saas ila dhaqmay oo inta habeen kasta anoo yacni xaaladdu igu adagtaa inta casho u karayo habeen kasta cashadiis halkaas ku baryaysay oon subax daadinayay oo xataa cashaha igu talagelin dhehen habeen kasta ku imada casho ma rabi dhahay maba ninba ii sii noqomaayo gabadhi waxay tiraa baa sheedaanka iska naar naag xuno hadirtaan gadaal ka imaatay yaa naag xuno hadda gadaal ka imaatay reerkaaga ha u burburini ninkaaga sidiis kale ma kuu fiican yahaa waa ii gacan furan yahay ma af xumaa ku qabtaa kuma qabo ma gacan qaadaa ku qabtaa kuma qabo ma fahamtay gacan qaad iyo af xumo iyo maxaan ku yidhaahdaa gacan xumo baqliilima calashaan intaba kuma qabay tiri haddaada ku qabin ninkan waa laga shaqo galaahay tiri abaay ee taladan qaado ku dhex geliya qaado horta waxay tiri saaxiibay xoogaa isdhaldhalaaliyay tiri badnadaada inta soo qabsatiyay tiri qasilkaaga dhac isku siiyay tiri ma isku siisayay tiraahday gabadhi waxay tiri boorso dhara bay saas iigu balaqday tiri markaasay waxay iyaga soo bixisay tiri saakooyin wada qurux badan oo wada faashiyoon oo wada garbafiina bijaanooyinka dhar wada shidshidan bacweynayaasha oo ayadu ay leedahay way itirinayaa gadiso galab walba saa u labiso habeen walba saa u labiso badnadaa dirtaa dhac isku sii saa waxaan ku idhi daawadana markuu qofka bilaabayo iyo markuu ayaan wada isku mid maaha moogta markuu qofka bilaabayo hore ka qabane saa waxay tiri badna keliya aan waxaan noqday tir dhalo badnadii qasilka igama degay tiri naag xaaladda ku qasan tahaye waxay tiri igamaba degada oo igu qalalaba waa dhaqaa waa sii saarahay tiri gacmihii waa ku dhabuuqahay tiri badnaan weji gacan walaa lug marin wayaahay tiri ee dhamaatay waa soo gadooyaahay tiri gabadhii igama tagtay tiri duhur kasta waa ii imaanay ilmiya ilaahayne maantana waa ii sheekeene ee qurbihii waxay kusoo aragtay gabadhii horte ninkii dhanba stresskiisa dhanba waa iga bixay tiri gabadhii maanta dhan igama tagto waa ii sheekeyne xaaladihii adduunkii maanta dhan waa iga qosolsiinay hoog iyo ba'a qurbaha yaal jabka waxa xaalado adag yaala waxa gabar nin laga dulqaaday waxa gabar maxaan ku dhahday ninkeedii intaas usoo safraysa taariikh oo ku dhigay wuxuu canjalad taleefon ugu xirtay midow ka dhaf balaayay saas igu qoftay tiri gabadhii horta qalbigay ii dejisay kadib sidiiyaan bilaabay tiri gabadhii taladeeda inaan qaato asagii wejigan u bedelay tiri uma xiro uma furay tiri war kuma darsaday tiraahday cashadii oo diidayo uma kariyay tiraahday aniga iyo ilmahayga leeb isku mashquulinay tiri ilmahaaga u qubayso soomaaliya waxay tiraahday banaan weyn iyo 200 ibirsad jiingadahan leenahay tiri iyo jikadii yaroo halkaas banaanka ku taal iyo muskusha banaanka ku taal laakiin ii wada go'an banaankan galabkii waxay tiri sijaayad iyo joodari u dhiganayaa tiri taakadeed yartaa garba fiinaha mars aan gashanayaa waxay tiri baraafuunkeega yarkaa dhac qubayskeega yarkaa jag tinti saahs u xiro tinti jilcisa ma marsa jirnaa tinti jilcisiga mari ay tiri tiri mid itixaan oo saaxiibada ay heshay tiri laakiin naag noola oo waxaan ku iri naagtii iga buustay waxay tiri naagtii ayadana sidii ninkeeda yacni sidii naagtana waxay tiri ninkii u haysataa ninkii waa uu shakiyey isaan wejiga ugu bedelayayse u iweydiiyey tiri maalinkii dambolaaya aan wada hadalno maxaa qaldan sii wuxuu jira ayaanta eelama hadashiday cashada xataa iga dhaaftay saan ku dhihi tiri cashada meeqa habeenan kuu dhigay ma cashaad rabtaa habeen kasta casho ma rabo adiga dhehe
سيامر كابين ولو مالك استعان وضعنا هاي الراشين انت كريو هدا هذا رهو جوان كيسو كجيرا يا انا قال انه غفرنا كرسنا هاي محا هاد ولا علي قلب هو ايه طبعا سألين انه حسكو بوانان تنو اي باربارا سان ده تربو حسن يسوا اوغ هاي ايه هو شاد بضو وادين كرا اللي قلنا يا ساهر اذن كوك شاكا بقيب تان انت كو اكينا يا تريفن كو يجي علادي سيها مركبو اسهكيي قيب تكال هبيد نبا ادين صور ميستر دونا ان شاء الله قيب تان قيب تلحكتي انت كو كل مدونو وحاين كاكتا قايا السلام عليكم بليس مقال كان لك إسارة.